farmaajo ma ka fadaan boqol jeera kiin sheegni awood qaybsiga soomaali meelna ka seeti afar beelood io baro wala ka qaybsadaay haddii afartii beelood io barkiba u nunku mud hayna shuqul ma kulihiini digali marfulo wali meelu ku jar wali codsadaane inio hanab nagdan deegaanku wala rogan wali fadaane odayaalka inika han biraanta inika ilmaawdiinta inikaha dhibaatada hadda rabta ini lagu horseedo laakiin gumaysi ma ogolaadan gumaysi ma ogolaadan sagaalii labadeena ninaga la fadee wali la faday madiinatulmowti bay dhow lahay mar kale ini madiinatulmowti xaka naga la faday bismillahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu odayaalka dhaqanka ulmaaudiinka haweenka siyaasiyiinta io dhammaan digil imir fleeganta in iska kooy iyo guud ahaan reer koonfur galbeed meel walba iyo roogaan wali lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu salaam ku dib wali in iska kooynay shir jaraa'id oo unuun ku hadal ahayna dhibaatada geeka bay dhow taal guud haantan digil imir fla haysata khaasatan koonfur galbeed wala la kahaay wali sheeganaya mayla raayiso soomaaliwiinta iyo beesha caalamka iyo dhammaan digil imir fleega kan og ikan ogayna dhatiyo wali in sheeganaya wali inanay haaya dhibaato baahsan oo ku bahan bani aadannimada wal bani aadannimadu ku bahan aananay haaya wali ogtiina inilan dareeray doorashadii koonfur galbeed wali inta lagu qobday muwaadin andhaladii dalka musharax ee antarta mafadaayi hilka madaxtinimada koonfur galbeed muwaadinkii madin la qobaday kubacda wali laku dhaxalay dhibaato badan wali laku dhaxalay dil ina la dililan siyaasi ee xildhibaan ee hasaaniidii le ciidamadii federaalka hadirsadii oo koonfur galbeed andhalati iniyo dilan yadoo fiiriyaayaan toogasho ka dilan wali kalenanay suubiyay owlaadananoo dhammaay tumishantii angona wali kalenanay suubiyay wali jare mayla raayis dhaawacyi badana jaran beledka la gubi xoolo badana la dhaci dhibaato badana beledkii ku dhiidi intaasna wali sababan haayay muwaadinkii mukhtaar roobo oo bulkweedii bay dhowo islamarnimadaasna weedeen ciidamo shisheeye oo itoobiyaan ee islamarnimadaas iyo sheegdaayeen amasom sheegdaayeen amasom wali artay hadalii wali tarayhe ana siyaasad ma dhex galow mandate kayma ee ini lan muwaadin ana ka xadgudubo mandate kayma ee ini ana siyaasad faragalada keliya wali la iinjeeye ini ana abniga ilaaliya tari haddii kanga unwiin uu sasaasleeyey kanga arlaada rooga oo madaas sector three la sheenin uu waa ka bari hanii duulow tuma ilaa masaahir abtumadi waa ka bariyaa itoobiyaana haysadi hamiinana dul baryaayeen salaadina hanii duuleen hatina hor ku layin dadkii oo xukumaaya beesada siyaaya ini layin mandatekana ma ee layin ma kasaan un seekadaas jawaabtiya ma gordaan wali codsadaane beesha caalamka dhammaan shacabweynaha koonfur galbeed meel walba iyo roogaan soomaalida meel kasii roog muslimiinta meel walba iyo roogaan carablehaadi cajanlehaadi wali cobsadaane labaatii afarse gudaantiyo ini mukhtaar roobo lahadhay afgani mayla raiso military sidii maxamed siyaad barahaan hata dad laka qobsada la fado farmaaji iyo wali oo madaaseyti o beesha caalamka ayna guraayeen iyo saaska taladan naftateediyoba wali in argaane dhibaato kale in argaan sababto haddii dad deegaanka xoolo geliyoyin dad deegaanka ku danqadow yooyin dad deegaanka mayla raiso in badan soomaali fanka bii yooyin ujeedo kale iyo burbur haddii oon ku fadaan waqti hore farageliin fadeen waan ku jawaabu faden ina wallahi lahaa qorasha leedahay micno masuubiyaas haddii ana shacabkii koonfur galbeed baahiyo badana qabna dhibaato badana qabna soo marka wali fadaane haddii digili marfluusan danqadaan usiin yaan haddii danqasho walyare ka jar haan bay dhowo wal ku daranga dad la kahaay haan federaal ka jaran yooba xurun haynaba naftateedii aan wali aragay ini yooba xurun hayna ee in dad la heesta iyo in soo marka wali codsadaan inio hasku guuraan meelayeedee haan boqol iyo afartii sagaalka qof xildhibaan oo inta roogaanna doorasho ma jarta uni shalaysan doorani uni meelna sanjaysani madaxweyne ma fadaana uni banana dhammaayahay waa kibaryona hanii duulahay in iska deeshan ini madaxweyne doorhadaan ertaan haddii isin ertaan haddii isin ertaan unoo dheer iyo gaabanka hadalaan kufurti bilaaya ka dhaarini xildhibaankaasi minjeelanka gale wala doorada uma le lana doorada uma rooga mayla raayisi ee dad la dhammaay dad masaakiin ee la baabi'i dad owlaadii iyo laiska korlay dad dalsho la gubi dad dadsho lan kankabiina la haysado kaanka yarna la haysado ina uni banana haysado xurbu miihiini wal una doorhadaan haabiyaraato male xildhibaanada wali lanaa meelna isinka aruuraaytaan ka aruurtan walmayaala meelna shakhsiyaadku fadaayan ini afduub dalkunka qobsada bal hooy haddii aan afduubna iyo qobsada alamaydan ekiinka jar geeg haddii aana liidila dubidii adii kinnigoo waysadiidii dubilay bu ah
barbahay kadib la leey shalay iyada jawaaray dhulkana ka jiida oo dhan barqaato ku haynay qaar kana qaar kumida diyaar aan hayna nin dhulkana ka jiida walaa inuu ku dhaxalay taaguna hata dhex roogno marlama sharif xasan dhulkana ka jiida walaa inuu ku dhaxalay taaguna hata dhex roogno may maalin ba maalinta ka dambayt kan hibul leh oo la jiiday unin raali ku nagdaane raali ku nagdaane weelan walaasay farmaajo ma ka fadaan boqol jeer akiin sheegni awood qaybsiya soomaali meel ka seeti afar beeladii bara wala ka qaybsaday hadii afartii beeladii barkii buu nunku mudhayn shaqul mukulihiini digeli marflo wali meel ku jar wali codsadaan inii hanab nagadan deegaanku wala roogan wali fadaane odayaalka inika han bilaanta inika ilmaawdiinta inika ha dhibaatada ha dararta inii lagu horseed dowal ma talo xilli jamal roog ficilan roog saacad ficilan roog hadii waa ku hiraabtu ma dibari inta jid dheerag la qaado gabarba inoo fokna askarta la shaqo hana nifaxto itoobiyaanka hana nifaxo sagirkan iyo kabiirkan doorasho ma dhiyaas inuu naarna waajib ma saarnay dhamma shigeeso dhamma bisa cadisa ku dhimada saacada saacad markii ka daro laakiin gumeysi ma ogolaadan gumeysi ma ogolaadan sagaalii lamadeena ninaga la fadee wali la fadee madinatul mawt bay dowla ray mar kale in madinatul mawt la hakana la fadee hadii uu raanaga ama saaseeto muweelo kor walayo halku danqoday halka hoy masqanta saliinka ee shaqaytay tan munaafiq ka jirta meel iyo la fadhiyo tan saliinka oo saxda wali fadaana in iyo shaqayta farmaajo labaati iyo farsa gudanti roob oo isku nag roob oo dalkeed ku qaadi hanag dhibaatadeeda ku dhaxal wali nagada doontay dhegdheer nagada doontay dhegay saree nagada doontay tu ada duuni aakhir ku kabsada doontay managadaas danta wali ka jirta in roob hoos ku nag wali lana beesha caalamka hadii aad dab ku ato wali ay sheegaysa soomaali aan maal badan oo ka bahiyelad soomaali aan dhibaato badan meel raisi juhdi waqti geliyelad wali ku asdaani fargelinta iyo sheegas in iyo dhab ku ween hoobi iyo dhab ku hayna nafsatiida in iga dayto wal san hasuuq shacabki koofur galbad hadii atin digali marfla meel barrooga wal hasuuq mis dowlad federaal ka jaray mis meel rais koofur galbad ka sugnaaday kulliyan wal san hasuuq neerto war degdegay ha saartoy dhamaantii maad sintin salaam.